waxaana wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Soomaali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno studiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee qaaradda Mareykanka. Dhowdayaal, barnaamijkan ayaa waxaanu kaga hadlaynaa iyadoo dad aada u fara badan oo Soomaali iyo ajnabiba isugu jira in haatan ay qaadanayaan oo ay si toosa weliba u qaadanayaan tallaalka cudurkan COVID-19-ka ee aafada ah, islamarkaasina saameeyay guud ahaan caalamka oo dhan. Malaayiin qof ayaa cudurkaasi uu saameeyey ama uu ku dhacay, iyagoo boqolaal kun uu dalka Mareykanka oo qura weli ku dhow milyoon dada in ay ku nafwaayeen oo ay ku dhinteen. Haatan ayaa wararku waxay sheegayaan in cudurkaasi uu aada ugu faafayo qaaradda Afrika, gaar ahaana waddanka Soomaaliya, taasi oo iminka tallaaladii ay gaadheen gobollada guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba. haddaba tallaalkan lagula tacaalayo cudurkaasi COVID-19-ka ayaa si aada loo dareemayo waxa uu ka socdaa gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee uu studiyaheenu ku yaallo. Shalay ayaanu ka qayb qaadanay haddii aanu nahay Soomaali American TV tallaal isaguo ka jiray masaajidka lagu magacaabo Daniel Hijra ee ku yaalla koonfurta magaalada Minneapolis. Waxaa halkaas isugu yimid dad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi la tallaalayay, iyo weliba dad ajnabiya oo weheliyey oo masaajidkaasi yimid. waxaa haddaba barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey oo isku soo dibriday saddex hay-adood ama laba hay-adood iyo masaajidka lagu magacaabo Daniel Hijra. hay-adda lagu magacaabo Open Path Results iyo weliba Hennepin Health Care oo iyagu markaasi ugu deeqay dawooyinkaasi iyo dhakhaatiirtii nurse ka qaybgalisay in ay dadkaasi tallaalkaasi siiyaan. qaar ka mid ah haddaba dadkii halkaasi ama goobtaasi ka hadlay oo soo jeedinayay sida ay arrimahaasi isugu soo dubrideen saddexaasi hay-adood ayaan ku bilaabi doonaa idinka oo daawan doona dad iyaguna la tallaalayo iyo qaar ka hadlay markii ay tallaalka qaateen wixii ay dareemeen. daawasho wanaagsan. aniga oo ah Faisal Xuseen Axmed, waxaan qaatay maanta tallaalkii. waxaan ku qaatay Minnesota Minneapolis, waxaanan uga yimi xaafadda St. Paul. si fiican baa lanoo soo dhaweeyey, dad baa ku soo dhaweynaya shaqaalaha oo maaragtay ay u jajaban soo dhaweynta, iyo maaragtay ay gacan qabanayo qofkii jilicsan, maamooyinka sida odayaasha, sida qofka maaragtay indhaha laga hayo kale, dad caawinaya oo u jajaban baa jooga. markii la tallaalay waxaan dareemay malaha, dhakhtarkii tallaalayay baa wan weydiiyey inuu i tallaalay in kale, waan sii jeesto wuu igu dhuftay irbadii, kacun buu yidhi oo meedii dhammaysay baa yidhi. sidaasaanad u dareemaynin tallaalka. anigoo ah Sidow Cabdisharif Maxamed, maanta waxaan qaatay tallaalkii koowaad ee COVID-19-ka. alxamdulilaah, anigu kolleyaal ilaahay mahadla, weligay iguma uusan dhicin cudurkaas. haddana ixtiyaadka waa waajib inuu qofka muslimka daa'iman ou dadaalo. saasoo kale yaa ikhwati fillaah, walaalayaalow, cudurkan cudur sahlan maaha. waa ogtahay caalamka maanta meel fayow inay jiraan, dowladihii waaweynaa ayaa qaati ka jooga. marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan la yareysan in tallaalka haddaad jaanis heshid inaad qaadatid. ilaahay subxaanahu watacaala, naxnu nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. qadarta ilaahay baan ka cararaynaa, qadarta allahna u cararaynaa. ma ahan wax ciyaara. ummadda waad ogtihiin maanta Soomaaliya, dalkayni waa ogtihiin dhibaatada taagan. saa daraaddeed waxaan aad ugu mahadinayaa sida masaajidka Daniel Hijra oo kale inuu sameeyey inay tallaalka masaajidka dhexda lagu qaato. waa runtii arrin masaajidyada looga baahan yahay. ikhwati fillaah, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaamka wuxuu u ahaa baarlamaan buu ahaa, madaxtooy buu ahaa, isbitaal buu ahaa. meesha islaamka markay dagaal qaadeen ugu tashanay, meesha lagu xalinayo dhibaato kasta oo mujtamac haysata, oo ama guurki ahaado ama furitaan ahaado ama wixii islaaxa oo dhexdooda lagu sameynayo, masaajidka lagu sameynayo. marka saa daraaddeed masaajidyada dhan waxaan ku baraarujinayaa, waxaan insha allah aan inay qayb ka qaataan masaajid kasta, waayo waa ogtihiin dadkeena aada bay masaajidada ugu dukadaan. haddaan nahay Soomaalina, runtii waxaan aada uma raacno waxa la yidhaahdo wax awaamirta ama wax nidaamka ma jeclin ilaah laga baqaya. waa anuun Soomaali baan, Soomaalina waa aqaan,
مركز هذا رادد إن إلى إنه إن معنا وح أوامر للفري أم فرتونا إنه أنا يدنا أطهاي عروتنا يدنا أطهاي ومدة سومالي يدنا أطهاي ومدة خلا يدنا أطهاي أنا ومجا عيل اللي عبد الرحمن إبراهيم وحندت كسومالي وشيء جيا أنكو بورين جيا أنا جو ما أنت تلال كي قاتي فاكسين كي قاتي داود فايزر كي ولي بقاتي هنا كفى إذا استنى قاتان إن شاء الله وحنا الشيء جيا شكي قاس إذا كبحية لعل أدادن قادنا وحكوكو دعو حالونا هي موحول انت كوفنا اتنى بالونا اما كو دعي بالونا هي سيشاكي قاسيون سنو يمان وحان يدكو بورينا هي دادك سوماليات يدادك اللوقات انكو اللي يقاننا انا يقاتان فاكسين كاين يقاتان ومركة تاسا يدكو لتالنا هي انا وان قاتي ما انتو اي بشت هاي ما انتو قدن بيسي بشت ماج ما انتو قدن بيسي تيدوان كيدا كوي يصدن كيدا سوماليا انكو هادل كوي يصدن كيدا ما قاتي dad badan oo Soomaaliyeen oo ku qaadan markaas saas aan idin kula talin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat aniga ah saciid cali warsabe maanta waxaan qaatay talaalkii waxaan ku qaatay masaajidul daru hijra oo ku yaala xaafada sidar alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baan fiicanahay waxaan dareemayaa male soo ummada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay qaataan talaalkan because waxa uu fiican yahay de already waa laga dhaqaatiirta waa ka hadashay marka insha Allah bin Allah kareem halay madal qaato bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh geeka may ba qaadanay talaalkii coronavirus ya qaadanay mayna ka qaadanay masaajidka Darul Hijra khair Allah ka sii dadka qaban qaabi oo niin sahli inta sheene runtii in erbatun oo udurkun corona lan qaado wal eediyadan faylo wal muhiim oo ومتما إن شاءي أنتيو قاعدة أنا تجيك ماي قاعدة يبا حبض دين كهريتي حبض هسوي حبض كلاي إن دمن بالله باتي كوشي قاعدة دون مرك ماي بس إنك در در ماي ومتما مسلمين سو ماري دم مير الله ميري روجان أنتيو قاعدة إن ورد إن إربطهم كورونا فيروس كه إذا مهم قتة أنا حتى مرك أنا قاعدة ولا أنا درام ملا عادي أها حبي أها سدي هردان عن هاي لا أها marka may bas inkii dar darmay hal qaaday meel ka sii suugdan hadaba sheekh abdirahmaan shariif oo isagu ah imaamka misaalka darul hijra iyo michael van guven oo isaguna ka socda hay'adda lagu magacaabo open patriots ayaan ku bilaabi doonaa hadaladoodii iyadoo markaas ay somali american tv ay la hadleen marka hore aan ku bilaabo sheekh abdirahmaan shariif ilaahay mahadiskala subhanahu wa ta'ala inoo suurageliyay maanta inaan talaalkan ku sameyno masaajidka darul hijra gudihiis waxaan doonayaa markaa ugu horreysa inaan u mahadceliyo bacdallaahi ama ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala dadkii isku soo dubariday ama ka soo shaqeeyey talaalkan maanta inuu suuro galo waxaan u mahadcelinayaa maamulka masaajidka Darul Hijra hay'adda la yiraahdo Open Path Resources iyo cusbitaalka la yiraahdo Hanif bin Healthy Care oo iyagoo iskaashanaya talaalkan suuro geli ayaan u mahadcelinayaa xaqiiqatan waxaa muhiim inaan ogaano shaqada noocan oo kale taa hal qof ma qaban karo marka organization iyo dadyo kala duwan oo fara badan ba iskaashaday marka waan u mahadcelinayaa dadkaas waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee professionalistka ah dhakhaatiirta iyo nursing-ka oo mar walba iyaguna u heelan inay bulshadooda macluumaadkan ka haqabtiraan meel walba lagu qabanayo arrintan oo kale ay ka qayb qaataan ayaan iyagana u mahadcelinayaa iyaduna waa qayb kale oo muhiim u weeyaan waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo miidiyaha ama qalabka warbaahinta Soomaaliyeed oo xaqiiqatan aad isaga xil saara inay wacyigelintan iyo barnaamijtan oo kale qayb weyn ka qaataan ayaan iyagana u mahadcelinayaa intaa kadib waxaad u jeedaanba waxaan maanta ku sameynay masaajidka talaal talaalka dad kala duwan baan qaadanaya muxuu qowmiyado kala duwan baan qaadanaya xataa dad fara badan aan muslimiin ahayn baan siinay oo qaadanaya ujeedaduna waxa weeye bacdama uu ku yaalo masaajidku meel halbowle ah ama faras magaalaha uu ku yaalo dad fara badan ay u saalan tahay in uu soo gaaro inaan dadka u fududeyno sida ugu sahlan ee talaalka ku heli karaan waa qayb weeyaan qaybta labaad talaalka u sameynay waxa weeye dadku inay kalsooni helaan iyo trust wax la yiraahdo oo ku kalsoonaadaan talaalka mar hadduu masaajidkii ay yaqaaneen oo dhowr iyo labaatan sano u khidmaynayay meeshuu salaada u soo doonanayay ama ha noqoto shan salaadood ama ha noqoto jumcada meeshuu marar fara badan uu ka helayay muxuu ahaa wacyigelintiisa diiniga haddii meeshii ay talaalka u samaynayso dadku markaa waxay dareemayaan kalsooni marka kalsoonidaana inaan abuurno qayb labaad oon u samaynayn aan u samaynay weeyaan qaybta saddexaad aan u samaynayna waxa weeyaan talaalka waxaan masaajidkan aan ka shaqaynayna
تقريبا دوري تمن كسنة اللي صار دافتي إن أنا أسكحرنا عافمات كي الدين إن أنا أسكحرنا أيام كشقينيني حاجة واحد أقول إنها قفك بين آدم كأو ككو مية هاي صدع عنصر أما صدع شيء أساسي أيو ككو مية قفك بين آدم كوا الروح ذي قلبه وإلا النول يأبهن وعبادة إيو أخلاق ونعكسن إيو دين لقول النول يو وقيب ويان وحكى قفك أبهن هاي أو ككو مية هاي مسكح مسكح هذا صلى الله عليه إن لكبعيو أقون تهذا لديسو وعيقلين في عن لسيو معلومات إيا محوة أقون صحة لسيو يدنا وقايب لباد ويان قايب تصدحان نواحه ويا جيركا قفكا ويسوينا الرب جيركا إلا إلا لي عافمات كيسا مركا صدح ناس بوان كشاقين إنا سكوحرنو وان سكوكوبنو أيان كشاقينيني وان إلا لنو دادك كو محوة الروح دوضا إنا إلا لنا إيا محوة إسلام كودي أخلاق دوضي مدى لباد إنا وعيقلين عن سماينو حق عقليا حق مسكح دوان دادك كورينو مركا سان وحان مرب دان سماينو علم بارد حوق بدن الله سمينا جامعة دنا إلى University of Minnesota وان كلا قيب قادنا إني كلا قيب قادنا إني إن أنا سوى عقلين تبرشة كرل أو قاضو علم بارد يفر بدن أو كلا دون وحن هذا ودنا أن سمينا إن علم بارد سجونة أو سابسان عمر كوفيد 19 يسدو أسامي جالية الصوماليين مركوا قيب كم دوا عقلين تبرشة تنوع حوية دتك عافمات كود جير كود إن أنا إلى لينو مركا إن فاكسين كي تلال كيلو كيانو si ay dadku u qaataan si qofku caafimaad u helo isaga jirkiisa uu caafimaad ugu helo qoyskiisa iyo caruurtiisa uu caafimaad ugu helo amaan ugu helo community ee bulshadii kala duwanayd maxaa jira cudurkani khatar badan buu leeyahay sida lagu xakameyn karno waxa weeye bulshada oo dhan in la talaalo bulshada oo dhan in la talaalo si marka aanu xakameyno cudurkii marka waxaan saasaan u sameeyney bulshadana waxaan ka doonayaa inay talaalka wada qaataan qof waliba uu qaybtiisa si uu muxuu cudurkan u xakameyno inuu qaato ayaan ku dhirigelinayna marka waxaan rabaa inaan idin ku idhaahdo oo dardaarankeenu yahay qof walowba talaalka marka fursad u hesho qaado caruurta ee muxuu aha waalidka iyo walaalaha ku dhirigeli dariska iyo qaraabada ku dhirigeli saaxiibka ku dhirigeli muxuu community kalena ku dhirigeli oo ka qayb qaado talaalkan hadda aan sameeyno waxaan rajaynaynaa inaan kuwa kalena sameeyno oo ay dadku ay muxuu aha ka faa'iideystaan ayaan rajaynaynaa wad mahadsantihiin. Hello, my name is Michael Van Coolen. I'm with Open Path Resources, OPR, and the Islamic Civic Society of America, ICSA. We are here at the Dar al-Hijra Mosque, and we're doing vaccinations today in partnership with Hennepin Healthcare and support from many community members. We have volunteers coming from the Somali Doctors Group and various organizations. It's truly a celebration of community coming together to do everything they can to make sure that everyone is being taken care of and included in the vaccination process. It's been something we've been dreaming of for a long time that we could gather. The fact that it's happening inside the mosque is so powerful because it creates truly a community ownership over this process and what's happening. We've heard a lot of concerns about vaccinations and are they safe and these things. When these vaccinations happen inside the mosque, it truly is a statement of our most important places, the places that we hold sacred, are on board with this process and inviting people to come and take care of these things to act in prevention of things that are a threat to their own health and to the health of their family and to the health of their community. One of the things we celebrate is that we don't just have East African Muslim Somali community members who come to this mosque. They've invited members from outside of this community through Minnesota to come and participate. That their statement is, this is an opportunity for all of Minnesota. Our actions in these vaccines have been actions of protecting the entirety of our population and our state. And I think that's the biggest part of the celebration. It isn't just how do we get these people vaccinated? This is a community saying, how do we lead and invite others in that process? So it's a great day, very proud to be here, proud to be a part of this. And we hope that this is the first of many vaccinations that'll be taking here at the mosque. So I thank you for the time. And I hope you all go out and get vaccinated as quickly as you possibly can. Thank you so much. Waaheg dawladayntaas ayaan ku soo koobay barnaamijkaasi aanu ka hadlinay talaalka ka hortaga cudurka COVID-19 oo ka socda ama si xawli ah uga socda gobolka Minnesota. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan ku boorineynaa inay ka qayb galaan in ay istalaalaan oo ay la xidhiiraan goobaha caafimaad ee dadka lagu talaalay. Tani kulankeena dambe dawladayaal barnaamijka oo kaanta dib u kulmi doono waa ala xiraado dhamaantii badi ka tagay sidaa iyo nabad gelyo.